بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكوسو دوادا ايرو تي في يبرنامش ديني تحناها ايضاها كان قلو سعوتين برنامش كان مانتا وحان عموغ عدرني قدو مانتا وحنكو كفالا دونا قبل قدو ايا ارماها كتاقن سيدا اللو سعوتان قبل قدو وحاكا جوري قدو عيدا ايا شعب وحاكا جوري ارما بادن او سياسة لا او سخردوف ايو لو عالا ايهي وحينو دونا رنتي قبل قدو دوان aydaadad xoogla ka dhaceen in kastoo hadda lagasoo kabsaday daadadkaasoo marka imika haddana ay ugu biireen siyaasad siyaasado isdiidan oo runtii is hardiyaya arimahaas aynu ka hadli doonaa gado runtii waa gobol aanu in badan halkaan ka tabinay xaalada gadona waa mid weli cakiran barnaamijka maanta waxaa nogu marti ah aqoon-yahan dr axmed farax ducaale oo ka mid ah aqoonyahanka reer gado gaar ahaan aan ihaahdo soomaaliyeed gaar ahaan gobolka gadow dr amed فارع دعالي و سياسي دواوين سوماليات و هاو كمي ده ها بود ديگياشي مامول كمان تلو يغان جوبلان اما وحو احا ورغي حال عبور كيادا لها خورينا حال كان وغا تبيي نسيدي او برنامج كاسي او بحي مدانا كسولو ايرو تيفي وادو هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادو هاي وانا المحسن تايون كفر حسنا هاي انا دو سولو ويسو مركلي ايرو تيفي وهجاك إن رنتي إن سيدا عن هرلا عيقا كوش عيقي قبل كجدو أرما وحكيش يرى سياسات يسمى روا والمركة كوبات وحال لصعنا معلمه إنه ويدرتي كعدون شعبين وشروا يدمى يشعب الله حير حري ضد كصواب الله حير حري وحلقو أيدين يو حق الله وضو كسلو بلأن جد وضي عشان الله ودك وما حسن تهاي أديك أيو أنت دعوانا إذا تي في جنوان سلام يا walaalle waxa jira egobolka kanu muddo dheer ayuu la dhutinahayey oo la kufakacayay dhibaatooyinka haysta oo dibadda ka haysta magalada e gaar ahaan magaalada garbaharey baa hadda cakiran oo mashkiladu ka taagan tahay intii muddo abad gobolka gido waxa isugu darmaday emamul xumo an maamul loo haynin oo maamulkiisi u saldhigi waayey taas oo sababtu ay tahay n uh, dowlad goboleedka jubbaland oo iyo gobolka gedo oo gebi ahaanba uh, ishardiyayey oo maaragtay aan is aqoonsanayn sida aynu wada ognahay jubbaland waxaa muddo saddex iyo toban sano ah hadda e uh, dul fadhiyey E, hal taliye oo aan la dooranin balse iska marooqsaday mamulkii gobolka oo dan nasiib darro dowladihii is-dabajooga ahaa saddexiyo tobankaa sano en, e, sababtu waxay doontaa ha ahaate ah waa ku wada nas nuujiyeen oo kamay qabanin ummadda nin, e, nin afar sano madaxweyne ahaabaa la yidraahaa waa dictator oo lagu kacaayo ma garanaysaa dacaayado lagu furaa saddex iyo toban sano oo aan doorasho lahayn ayuu ninkan uu dul fadhiyay jubbaland gobolka gedana maadaama uu arrintaas ay u cuntami weyday oo uu codsaday si isdabajooga dhowr sano in doorasho laga qabto jubbaland e gobolka jubbaland aqoonsigiisii wuu kala noqday Eh, maamulka ka jira kismaayo okay. sidaa daraaddeed baa leyska hor yimid oo caqabadaasu so ay ka dhalatay uh, intii hadda gaar ahaan waxaa culays gaar uhu saarnaa todoba bilood magaalada garbaharey oo cirka iyo dhulkaba eh, laga cunaqabateyey diyaaradihii laga xiray gebi ahaamba dhulkiina eh, laga xiray oo ay maaragtay sababtay iyada oo loo kaashaday a-shabaab mushkilada meesha ka dhacday taasay horta ku salaysan tahay oo aytaay maratay natiijadii kasoo baxday caqabadahaas iyo cunaqabatayntaas la saaray gobolka hadaad had ku cool noqoto waxaa tiri gobolka gado kalsoonidii wuu kala noqday maamul goboleedka jubbaland waxaan wa ognahay siyaasiyiin waaweyn oo gobolka u dhalatay in ay ka tirsan yihiin mamulka jubbaland sida madaxweyne kuxigenka gola wasiirdaa jiro xildhibanaa jira marka sidee loo oran karaa aa kalsoni wa lagala noqday iyagoo reer gedo ay qayb ka yihiinmamuajubaad waad ha taawxaa ahaan dib ugu laabanaaa waagii ay ka jirtay ninkii ladhihi jiray yani smith xuahka ay ibabwea o jrui eu dagaalami jiray xorriyaddooda oo cadaanka yar eh ku haysta xoogga inay iska dulqaadaan gumaysigooda iyado u taasu a jirtay oo uu weliba hogan u ahaa ninka odag ahaa e hadda ayaantii dhoweyd dintay ayaa waxa jiray rag badan oo waddanka u dhashay hudesian ah ama zimbabwan ah oo la shaqaynayey dowladdii yon smith oo gumaysanaysay wadankooda south africa sidoo kaleeto vorster ilaakii ugu dambeyey oo nelson bandela uu bedelay rag south africanaho madow ah ayaa u shaqayna oo la shaqaynayay marka waxba kama duwana dictator kasta oo dhasha gobolkuu doona haudhashe ama a qaaraddu doona haudhashe dad baa jira dalka u dhashay oo gumaysiga dadkooda lagu hayo munaafacaad ka doona ayagu oo shaqaalo ahoo shaqa taga waa dadka walaaleheen reer khatuma ay yadahaan horgalka oo kaleeto marka kuwaasu way jiraan waarun balse ma masalaan bulshada gedo bulshada gedo ma dooranin bulshada gedo uma shaqeeyaan bulshada gedo ma geysanin meelahaas ay joogaan ay magaranaysaa ka shaqaysanayaan ummaday ka shaqaystaan iyo dadka ayahay malla oran karin mar hadii ay sidaas tahay dadka reer gedo

wax badan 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 marar badan oo isdabajoog ah oo ay ugu dambaysa hadda bishii lasoo dhaafay ayaa shacabka gedo iyo aqoon yahanadooda iyo dadkooda maaragta odayaasha aho ay isku dayahayeen kor iyo hoos ba ay isugu dayeen in la wada hadlo oo lawada fariisto in laqabto shir dib u heshiisiin in lala heshiiyo ummadda gedood bulshada gedood oo dhan bay mashkiladda tana dusha ka saaran tahay waana ku midaysan yihiin reer gedow inay dooneen oo dooneen doonayaanna in inta shir la qabto nabadgelyo ah lagu wada hadlo oo si xaqa jubbaland xaqa la dhiso madax loo doorto waxay doonayaan reer gedow in ay iyagu helaan maamul ay iyagu doorteen eaanay noqonin maamul gacan ku rimisoho dusha looga keeno oo aan mathali karin mathalinna taa weeye mushkiladda meesha taallaa reer gedo ma diidin marnaba maaragtay bilcax waxay aad ugu dadaaleen oo geed deer iyo geed gabanba u fuulee in la sameyo shir weyne beelaha jubbaland oo dhan laga bilaabo reer gedo de kadibna gobollada saddex labada gobol oo kaleeto kulligood inta la wada shiro heshiis la sameeyo oo la dhisto dowlad goboleed loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay balse maamulka kismaayo gebi ahaanba tawuuqaadaco waa diidey nasiibdarro nasiib darro dowladda federaalka una mar walba gacan bay ku siisaa tan hadda joogta iyo tii ka horreysayba waayahay wanu iman doonaa dowladda federaalka qulqulotooyin ayaa imminka dhacay runtii oo ku salaysan in ciidan iyo shacaba ay xiran yihiin goodin fara badan oo la sheegayo dhinaca ciidamada ethobiya ayaa jirta arintaasi maxay salka ku haysaa arintaasu waxay salka ku haysaa in maamulka kismaayo uu u soo diray nin uu kusoo magaashi sosiyo oo kusoo magacaabay inuu yahay guddoomiyaha magaalada garbaharey magaalada garbaharey waaa jooga guddoomiye dadku da ay rabaan oo doortay oo u shaqaynahayey in muddo ah maalintii jimcaha ahaa oo aroortii lagu soo duulay magaalada ciidanka socda dowladda federaalka iyo ciidanka socda kismaayo jubbaland ay ku soo duuleen maalintii ka horreyso khamiista ahayd e guddoomiyaha magaalada iyo shacabka magaalada indoora oo ka mid ah waxay dhisahayeen buundada garbaharey waadiga mara o halkaas kawada shaqaynaayon asaga oo sirwaal qaba umadiisa la shaqaynaayo o ku dhex jiray waxu ahaa yahayna weli guddoomiye ay ayagu doorteen o ayagu doonayaan ooayyiraaheen ninkaanaanu rabnaa angu kismaya waxaa laga soo tuuray nin xashe ka sita axmed maxamed ilam arinta marka magaaladu waa diid shacabka magaaladu waadiide magaal madaxda gobolka gedo way diidday arint markii ay diideen o diideen inay la shaqeeyaan oo ay yihaaheen anagu waxaanu haysanaa guddoomiye aanu rabno aanu anagu doorannay oon raali kunahay oon noo shaqaynayo oo nala shaqaynaya markaba markii dhowr casho lays hortaagnaa oo shacabkii diideen arrintaas ayaa habeenkii jimcihii markii shantii habenima markay ahayd weerar waxaa lagu soo qaaday guddoomiyaha xafiiskiisii gobomadaxtooyadii magaalada iyo xafiiskii beldiyada labadoodaba magaalada madaxtooyadeedii dhulka ayaaladhigay waxaa aad yo aad aad yo aad u foolxun oo wax laga xumaada ah sidii iyada oo ciidankii qaranku ay la dagaalamahayaan yuhuud isra-el ayaa waxaa loo adeegsaday madafiic in madaxtooyadii magaalada dhulka ladhigo halkaa ayuu ku dhaawacmay xassan garbaharey guddomiyihii magaalada dad badanna wax ku noqdeen guryo badan lagu dumiyey halkaabaana markaas ciidankii labada geswalb markuu kasoo galay oo babuur jeb ahoo gannaris lagu soo weeraray ayaa maragtay lagu qabqabtay dadkii meshaa joogay xasan garbaharey guddomiyihii magaalada waa dhawac isagoo dhaawac ahu wali irya ou xiran yahay wx u xiran yahayn lama yaqaan o aan ka ahain maxaad u yeeli weyde markii aaumdiiddey wayahay si aynu marka alkaa u fahno cidda madaxtooyada weerar ku qaadaysa ma ciidamadii madaniga ahaydee magaalada ama gobolka u lahaabaa oo amar dusha ka yimidba mise waa ciidamo kale oo maamulka jubbaland ka yimid waa ciidan intii asbuuca anagu ma anaan ogeyne ayaa ciidan lagu soo daabulahaya magaalada oo si sir a lagu soo gelinaye waa isu jir waa ku jiraan askartii magalada joogtlakin ciidanku waa laba kooxood waa ciidankii dowladda federaalka ah oo meshajoogy maoa iyo ciidan jubaland oo magaalada sisir lagusoo geliyey ooagsoo dabuly labadaa ciidan baa soo weeraray mesha oo midna tahay ciidankii federaalka midna ay tahay ciidan juad asccmromaaaa ويا مركا لبضا ايضا من نفدرالك الصعودو من تشوب اللانك الصعودو محا يسوقي محا ميدي او يكون ميدي سينهين او يدقال كان وضا قاضيا وحا اي ولا لا ان مدحوينها صوماليا حسن محمود ش... حسن شيخ محمود ايو احمد محمد الاسلام او شوك اسمايو اي هشيس كويهين او كو هشيين مقالة دقر بهاري إن laqabto oo xoog lagu qabto oo dhulka la dhigo labada ciidan taasaa kulmisay meesha maaragtay laga abaabulaya waakan oo ciidanka xooggiisa iyo baabiintu ay ka socotaa waa muqdisho ayaa ka xoog badan tan ka socota dhanka maamd ilam amed madoe kimayo waxawen hesiisbaalagu gala m mushkilada meesha taalaana waxaweye sidaaan garansiisannahay haddaan dib u xasuusanno maalintii arbacadii iyo khamiistii markii doorashadu ay ka dhacday puntland magaalada garbaharey sida caadada u ah doorasho kasta oo ka dhacda soomaaliya oo xalaal ah way u dabbaaldegtayoo magaalo ugu horreysaa ma jirto inay aqoonsato magaalada bgobolka gedo sidiisaba dhaqan ahaan wuxuu leeyahay dowlad soomaaliyeed da oo dhalata oo aanu taabicin ama usad ma garanays taageerin ma jirto laga soo bilaabo lixdankii markii dowladnimada la qaatay sidaa daraaddeed deni markii la doortay magaalada garbaharey way u hambalyaysay way maaragtay waxay isu diyaarinaysay in la sameeyo xaflad weyn oo lagu taageerayo doorashadaa wanaagsan ee ka dhacday punkland sidaa daraaddeed baa waxa ciidamada tano aanu ognah onu ogsoonnahay in oo weerarka loogu qaadiyo magaalada si aanay xafladdaasi u dhicin taasaa saldhig o ah weerarkan degdegta ah oo habenbarkii lagu soo dheelmaday magaalada si loo baajiyo xafladii shacabka magaaladaisu diyritaa lafteeda waxbaan ka weydiin doonaa iaalla weli gobolka gudihiisa ayaanu ku jirna iyo xaaladaha taagan gobolku wuxu kasoo doogsanaya hadda dhibatadii kentay dadadkii webiga soo rabmaday iyo aaarjabsusa waaa lala tacaalayey dhismaha bundooyinka gobolka arintan hadii hadda lagu daro

waxau cad oo manta ay gobolka gedo u gartay marki fatahaddiibayna bilabtay attnbararugaahu in aan cid wa u qabans dlad ln ia dlad somaled goboagedo uba tirsanan geb ahanba ayaabaa layaab kalewaakamid nugumrk fataaadhaadhwr sbukahorbaa kasoo laabtdedogtad xoogdhaaha waxaa la yaab leh mucaawino loo keenay iyo gacan la siyaa gurmed loo fidiye iska daye doonyihii aan soomalidanada dibadda joogtaa aanu u iibinay maadama saddexdiiafartii bundaba ay ka jabeen gedo oo ay total isolation gashay cirkana laga cunaqabateeyey oo waxba uga soo degi karin ay baar dheere buur dhuubo luuq iyo doolow saddexdaba markay ga-een oo wax soo mara la waayey ayaanu waxaanu samaynay qurba joogta gobolka ka soo jeedda iyo soomali badan oo sharaf leh oona caawintay waxaanu iibinay hal marba waxaanu iibinay sagaal doonyood xamar banu ka iibiney doonyihiibaa loo daldalahayay gobollada oo dhan oo loo qaybinhayey doonyahanegii dowladda soomaliya gebi ahaanba way hor istaagtay ilaa iminkawatigan xaadir ka ehed ila hadlayso doonyihii waayyalaan mqdish yaalaan diyaradihii daldalahayoo daabulahayy doonyaha dowladdu way ka mamnuucday ururka hayadda sodma oo dowladdu ay magacawday omaimwaxay samaysay doonyihii w fb oo qaadayy doonyaha ma qaadi kartanbayiiwatilomahayo isa haaf waxayna ahaydd meesha ugu xun oo ma garanaysaa saamaynta fatahaadu ay ka dhacday baa gedo ahay oo ummadda soomaaliyeed oo dham ay ogtahay marka cunaqabatayntaas daraaddeed waxaad mooddaa iminka oo aad yo aad u muuqato oo weliba kobcaysa bulshada gedo inay ogaatay maantay inaanay dowlad lahayn soomaaliyeed oo u gurmanaysa inaanay waddanka soomaaliyaba ad mooddo ihope waxaa rajaynaayaa inay taasu beenowdo balse waxa u muuqata bulshada godood maantay inaan dowladda soomaliya y federalku aynanba u aqoonsanayn gedo inay tahay gobol somaliya ka tirsan wayahay waxa jira mudane hadan markale suaalkaa weydiiyo dhawaaqyo badan oo runtii siyaasiyiin iyo aqoonyahan iyo indheer garad reer gada a in badan ba yani wakti aad u dheer ay la wadaagayeen bulshada soomaaliyeed iyagoo ka cabanay sida hadda aad sheegayso in gadol aqoonsigeedii iyo xurmaddii ay lahayd aysan helin hadda hal iyo labo maxaa gundhig u ah in shacabka reergedo sidaa loo faquuqo oo sidaa dowladnimada ay oga qatanaadaanoo yani miisaaniyaddii waddankay iyo xurmaddii ay lahaayeen iyo yani wixii ay ummadda kale kala sinaayeen waa maxay waxa gooni gooni yeelay in arintan halkaa lagu xajiyosla arrinta tano arrin qoto dheer weeye waad mahadsan tahay a aniga oan cidna ku xadgudbaynin uhorta sideedaba gobolkangedo waa gobol nasiib badan oo haddana nasiib daran waa gobol maantay si buuxda isugu filan haddii uu maamul wanaagsan helo balse waa lagala diriray maamul wanaagsan oo habeeya waxaynu ognahay dowladihii <laughs> soomaaliya laga soo bilaabo kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii gobolka gedow waxaa xaqiiqa ah oo maantay taalloonu og nahay weligeedna dowlad kasta oo dhalata saasuu u siday oo gacantuu ku siday weligoodna wax la taaban karo oo horumar a looma samaynin dowlad kasta oo dhalatay soomaliya waa mucjiso la yaab leh oo u baahan daraasad dheer in la ogaado maxay tahay sababto laakiin waayahan dambe aniraahdaba ilaa un atiianolixdii sanoo ugu dambaysay waxa weeyaan waxaa isu kaashaday maamul gacanku rimisa oo jooga kismaayo iyo dowladda federaalka oo marna ka hurudday oo aan inaba ha yaraata e uba soo jeesanin dowladdan dowladdii ka horreysay gedo w hal shay bay u qabatay oo keliya waxay aqoonsatay gedo inay tahay soomaliya xuduudkeeda oo ciidamo shisheeye ay ku soo duulayeen siday doonaan ay u garaahayeen oo hantida iyo dadkaba u xasuuqayeen ayay ka joojisay oo waxay keentay ciidammo federaal ah oo soomaliyeed oo ka difaaca waxqabad weyn bay ahayd taasu aad iyo aadna ummadda u kaalmaysay wax kaleeta se uma ay qabanin nasiib darro dowladda hadda federaalka joogta xasan maxamud she xassan sheekh maxamuud markii ay dhanatay tilaabadii ugu horreyse waxqabadkii ugu horreeyey oo dowladdani samaysa waxay ahayd ciidankii qaranka oo xuduudka soomaaliya oo inta dher leg daafacayay inay ka soo qaaddo gebi ahaanba kasoo daabusho oo u bannayso dalba ou yaakuleh ciddiy doontaa say doontaa aka yeesh oo dowladaha darisku say doonaan

doorasho iyo dabe heshiisiyin inay dadka deriska la aho oo ummadda soomaaliyed oodhan heshiisiiyaan oo heshiiyaan oo is meel kasoo jeystaan waa loo diida waa lago hor istaagay meel u bannaan lama arko gobolka gedo oo aan ka ahayn maanta inay joogto xaaladdu ree gedo inay ayagu isku tashadaan oo aanay waxba ka sugin dowlad soomaliyeed ad listu waktigan maanta ah balse ay iyagu isku tashadaan oo ay wax alla waxa gobol samaysto dowladu samaysato iyagu ay samaystaan gudahooda wayna samaysan karaan shaqadeediina waa lagu jiraa aagebagabadii banu ku jirnaa mudane ma la oran karayaa mar haddii ay dowladdii soomaliyeed aad tiri sidaa inay shacabkii aysan waxba ka hayn maamulkii jubbanlandna aad tiri de way ka katan yihiin aragti kale oo marka lagu badbaadin karo shacabkaasi iyo gobolkaasi ilaa waxa liyii waraabo halkii loo eriyay waa u bannaan arrin markay halka marayso ma laga yaabaa inay timaadaba aragti kale oo ka baxsanba tan waddanka gudihiisa iyo wadiiqooyin kale in ay furmaan suurtagal ma ta suurtagal weeye wax waliba isku day iyo waxay u baahan yihiin in loo istaago waxaa socdo wada hadallo badan waddanka dibaddiisa keliya ma ahane waddanka gudihiisa gobollada kaleeta oo soomaaliyeed waxaanu u dirnay ergooyin baanuu dirnay dowlad goboleedyada kaleeta oo dan wanmn ergooyin baa nogu maqan inaan umadaa somai umadda soomaliyeed nala col ma aha ummadda soomaliyeed aad bay no garab istaagtay mantay qaaradaha aduunka oo dan inta ku nool yurub iyo america iyo asiay africa ba sifiican baa naloo garab istaagay gacan baa naloo fidiyey illaa hadda way socotaa gobollada soomaaliyeed oo kaleeto dowlad goboleelada soomaaliyeed oo kaleeto eh, markii jubbaland iyo muqdisho laga reebo aad iyo aad bay noo caawimayaan ashucuubteeda maamuladeedana waxaanu kula jirnaa negotiation wax dhibaata ana kama filayno kamanu sugayno soo dhoweyn umban kala kulannay illaa iyo haatan intii aanu la hadalnay marka taasu waa suurtagal raadkeediina waanu haynaa dhabadeediina waanu haynaa aqoon yahanada regadood oo dunida jooga oo dhan aad bay arrintaa ugu taxaluqsan yihiin hadda uga shaqaynayaan saanu ku heo si aanu ku helo ama ku soo noolayno ama ku muujinno soomalinimada yada inaanu nahay ummad soomaaliyeed gobol soomaaliyeed oo soomaaliya ka tirsan in ay tahay xaqdarro iyo maaragtay dambi lagu xisaabtami doono maalin adduunyada ka mid a waxa lagu hayo gobolka gedo dowladda federaalka maanta jirtaana iskama jiri doonto wakhtigu wa isbedelayaa rag inuu xisaabtamaa fiixan waayahay runtii waxaa jiro qodob dastuuri oo odranaya gobolkii maamul goboleedka u ka tirsan yahay fahmi waaya wuxuu xaq u leeyahay inuu hoos tago dowladda federaalka qodobkaasi lafteeda ma laga yaaba inaad cuskataan oo gobolka gedo maamul gooni ah oo dowladda federaalka xaqiya xaquuqdii ay u lahayd ku hoos taga lakin iyaga ismaamulo oo canshuurtooda qaata oo ciidankooga dhista oo dhaqaalahooga abuurto in aad la timaadaan aragtidaasi suurtagal mata yaduna suurtagal keliya ma ahane waanu samaynay illaa maalintii hadda toddobadan bilowda ugu dambeysay oo weerarka tooska lagu qaaday e oo ay ku qaadeen mam caraqabataynta mashkiladda meesha ka taaganu ma ahan axmed madobe iyo jubbaland keliya mushkiladda gado maanta haysato ku habsatay waa muqdisho madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha federaalka ah ayaa go'aansaday iyo inta tiimkiisa oo la shaqaynaysa gobolka gado in cunqabatayn la saaro intii ka horreysay idiga toddobadii bilowd ugu dambeysay gobolka gado wuxuu si toos ah u hoos imanayay dowladda federaalka ah arrintaasu waa horay cadaatay mar horaa lagu heshiiyo oo arintaasu ay dhammaatay dowladda dowladdii ka horeysay oo da madaxweyne maxamed cabdulaahi farmajo gobolka gadow wuxuu hoos yaalay toos edowladda federaalka ah iminka umba maaragtay emadaxtooyada muqdisho iyo ekismaayo ku heshiyeen in la baabi'iyo gobolka kan oo maaragtay weerar lagu qaado oo la cunaqabateeyo lakiin intii inta ka horreysay articelekaas waanu isticmaalnay jubbalandna shaqo iskuma anaan lahayn wuxuu gobolku hoos imanaya dowlada federal saxwtasuw wayahay ugu dambayntii wma baq aad u dirayso haldoorka gobolka dadkaan kaa xiran xaaladoodii iyo sida loo lafa gurayo a xaajadaasi baqa ugu dambeya dirays muxuu yahy baqaan dirhayaa waxaweywaale her alla usewaad mahadsan tahay ko horta gobolka gedo iyo bulshaweynta gedo waxaa loo baahan yahay sida ay hadda u kaceen inay xoojiyaan o gacmaha is qabsadaan hanti way leeyihiin dhulka ugu gobolkanu gobolka somaaliya ugu barwaaqada badan weeye xoolo iyo beero iyo ugu xelbo way leeyihiin qurbojoog aqoon leh oo aad u fara badan bay leeyihiin waa isku filan yahay gobolka kanuye waxaan ka codsanayaa bulshada weyn ee regado meeshay doonaanba ha joogeyni inay toosaan oo hurdada ka toosaan oe gacmaha isqabsadaan oo ay gobolkooda istaajiyaan waa ku filan yihiin uma baahna dowlad iyo ummado kaleetoo usoo gurmada nasiib daradana haysataa waxa weeye o kaleeto oo loo bahan yahay xal inaanu ka gaarno haddaanunahay regado waxaa naga maqan oo naga baaba-ay wixii la dhihi jiray maamulka ama hogaanka dhaqanka hogaanka dhaqanka in dib loogu laabto shirweyne laqabto oo wax laga qabto ayaa lagama maarmaan ah oo aan hadda kadib laga indhasaabanin maxaaay hadii gedo leedahay hogan dhan oo sax ah oo dhisan gedo waxyaabaha badanoo ku dhaay kuma dhi lahayn odkii madaxdii dhaau a ma hayno dallinyaradii iyo haweenkii iyo dadka qurbe joogta uba ordaya o dagaalamahayo omaaraays dhismihii iyo dhulkii gacanta ku haya waxaa lo bahan yahay bulshadagedo in ay labada meeloodba fiire gooniya u yeelato hadda waaina dhix haddii alla idmo abaabul baa socda in wax walba la hagaajiyo in maamul dhaqan hogaan dhaqan oo habaysan oo la isku raaxsan yahay oo ummadda u shaqeeya ummadda u shaqeeya in la helo oo ka amar qaata ummadda in la helo shaqadeedii iyo hawsheedii way socotaa haddii alla idmo shirarka socdayna ka soo baxi doonaan sidii gobolka kan anagu haddaanu nahay regadu wax uga qabsan lahayn u dhisan lahayn gobolkanaga dowlad soomaliyeed oo fiican oo maranaysa xalaal oo waddanka oo dhan iinuu wadanku soomaliya yahay ogado ka mid tahay soomaliya aqoonsan markay dhalatana anagu mar walba soomali baan ahaanayna gobolkannagu waa gobol soomaliyeed somaaliya na ka tirsannahay ummadda somaaliyeed banu ka midnahay meella ugama soconno aad i aad baad umaadsantahay kaasi wuxuu ahaa axmed farax ducale دكتور أحمد الفائر عدو عالي وعمانتك ورسانين حالتك والك جدو يو عرمي فرد بدنا وكو قدامن مدن عدي عد باود محسن تحيي وحن رجيني نا باق عصيني ني جاري دونا الدور كهرير جدو خل بجوك يو خل خل جوك بله عدي عد باود محسن تحيي يو عمانت عوضي عشا قدرين تلقى غلاها وكسور الكوچيرا ملكة لوحن كولاين نا يجوليسو إن شاء الله وعد محسن